waxaana maanba bulshooyin soomaalida la socodsiinaya in magaalada muqdisho iyo suuqa weyn ee bakaaraha qaybta dahablaha uu kaaga fura uuna ku diyaariyey guud ahaanba dharkii caruurta ah ee dhinaca hablaha iyo ciidda oo loogu talagalay oo waa shirkadda maqsuud fashion oo waa dhar nooceeya waa mustaqiim collection mar walba ayay sanad walba ka farxiyaan ciidda markii la gaaro hablaha kale da'da dhexe iyo da'da kore iyo da'da hoose ayadoo ay ugu talagaleen guud ahaanba inay aad uga farxiyaan bilicsamada iyo quruxda iyo weliba dabaaldegga ciidda intaa waxaa dheer maqsuud fashion inay ugu talagashay hablaha inay uga farxiso hadiyadaha kala duwan oo aan kala dhicin sida barafuunada kala udgoonka ah oo meel fog lagaa soo raacayo marka aad isticmaashid amaba aad isku buufisid dhegadhegihii quruxda badnaa habluhu ay isugu faanayeen inay ku farxiyeen iyo weliba dalladihii kala duwanaa maqsuud fashion oo ku diyaarisay mustaqiim collection waxay ku leeyihiin yaan lagaa dhammaysan ciidda awgeed iyo farxadda ka farxi hablahaaga ka farxi hablaheenna hablaheenna guud ahaan ka wada farxino waxaa halkaasi kugu diyaar oo kusoo dhoweynaya iyadoo maqsuud fashion ay ku taalla qaybta dahablaha ee suuqa bakaaraha maamulaha guud ee shirkadda maxamed xasan cali bicir oo gacmo furan iyo soo dhoweyn wacan iyo qiimo wacan intaba la diyaara sidii looga bartay haddaba meel kastoo aad muqdisho agaarkeeda ka joogtaan yaan la moogaan inaad carwada booqataan telefoonadaasna aad sii dirtaan